madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u soo xiray dufcadii saddexaad ee barnaamijka carbiska shaqo qaran oo ku jira xarunta dugsiga tababarka ee dareer weyne oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabadan lagu soo xiray tababarka oo ay madaxweynaha ku welinayeen taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, xubno ka mid ah golaha wasiirada, macalimiintooda iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah. Waxa ugu horreyn madaxweynuhu salaan kaga qaatay cutub ka mid ah ciidamada qaranka, waxaana uu indhayn gaardisiga adka ciyaara ay halkaas ku soo bandhigeen dufcada maanta qalin jabisay. Ugu horreyn agaasimaha barnaamijka shaqo qaran mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muadinka ayaa ku dheeraaday marxaladii kala duwan ee kulliyaddu soo martay, waxaana uu tilmaamay in maamul ahaan iyo qaran ahaanba loo hagarbaxay dhalinyarada maanta qalin jabinaysa. Dufcada saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Store-ka ku jira. Applicationkaas oo aad u fududeeyey, kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin, waxyaalahaasoo dhan applicationkaasoo saxay waxaa noo sameeyey shirkadda Sahaltech. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjabinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilal ah. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada 6 gobol, waxaanay wax ku tababartaa jaamacadaha dawliga ah ee 6 gobol ka furan. Intaas kadib maayarka cusub ee dhawaan loo doortay degmada Ceelafweyne ee gobolka Sanaaga, mudane Maxamed Aadan Digaale oo ka mid ah difaacadii labaad ee ardayda shaqo qaran oo halkaas kelmado kooban ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey casharadii dhaxalkalka ee uu ka bartay kulliyadda. Waxaan ka mid ahaa dhalintii sanadka sanadkiisa xafladan xafladeedii halkan qalinjabinta lagu soo xidhay awooddii iyo kartidii aan ka dhaxlay shaqo qaran. Waatigii siisay maanta inaan noqdo mas-uul iyo hogaan ka mid ah hogaamada dalka, degmada aan walaalnaha maayo ka noqdo. Mahadda koowaad waxaa iska lahaa, hadda labaadna waxaa laga madaxweyneynaa mudane Muuse Biixi Cabdi oo hormuud u noqday cadaaladda iyo sinaanshaha dalka iyo horumarinta aqoonta. Waxaan doonayaa waxay ka taabto faa'iidooyinka laga dhaxlay shaqo qaran ee madaxweyneheenu ku sutan yahay, aasaaskeedii yahay laguukeeda iyo hirgelinteedana uu iskagu leeyahay kuna agaan yahay. Waqtiyadii hore marka dhalintu ay ka soo baxdo jaamacadaha, waxa ay loo jeedin qaliinkooda ah ama sultaan ama caaqil ama wasiir shaqo geeya. Qofku wuxuu odhan jiray waxaan kaxaynayaa waxaan tagayaa wasiir hebel, waxaan tagayaa sultaan hebel si aan shaqo helo. Taasi waa loo gudbay gaarkaaga waxaa jabiyey shaqo qaran. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka sare iyo Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ergeyga gaarka ee wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya, Marwe Aadne Aadan Ismaaciil, gudoomiyaasha jaamacadaha Cumuud Professor Saleebad Axmed Guuleed iyo Hargeysa Professor Maxamed Yuusuf oo hadalka u kala dambeeyey ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in dhalinyaro aqoonyahano ah oo wadaniyadii xirfad ku hubaysani markay saddexaad ka aflaxaan barnaamijka carbiska shaqo qaran. Waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcadan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa oon leahay oon u ducaynayo oon leahay nasiib wanaagsan Allah garaasiiyo waddankiinana nasiibkiinana Allah wanaajiyo waagu wanaajiyo wadda weynkaasan jooge. Mudan madaxweyne, shaqo qaran hore uu jiri jirtay laakiin maanta waddankeenna adaa noo bilaabay, waxaana weeyaan wax faa'iido weyn oo intaasoo dhalinyara oo amba badda ku dhiman lahayd amba suuqa waruurinahay nabadgelisay. Markaa mahadnaq iyo duco intaba waan kaga tegayaa. Ammaanta ugu horeysa iyo mahadnaqa ugu horeeyana waxaale madaxweyneheena mudane Muuse Biixi Cabdi ilaahay garansiiyey baa mahadaale. Way isaga discipline haddana ahaan lahaaneen isaguba qof discipline leh muu qiimeeyeen shaqo qaran qiimaha ay leedahay. Waxaan kana hambalyeynayaa runtii dugsigan si gaara iyo
دفعتا مانتا كبحي صوت أركتو مركي نجي ما ديني مانتا إن فرق وين ولا حيو أنه وحيا الله قارانو بريت الروكت وين تن وحنا والروخ اللي يجي شركو نيرو مانتا وكت وين وحنا جيريا صالة تباوي إن واحد بدر أي كبدري دوتو وطك وأي كبد الشيء وغطى طول شرع دعدي لفتير وعزتي الشرع قرى لفتير كان وين من واحد سبدل كبيري جيست كلا وسيرة وسارة هرمارين تمالية دكتور سعد علي الشري أرمها جودها مدنى محمد كاهن أحمد شغلين تقويسكي أرمها بلشدة مدنى مصطفى محمد علي بيلي وهذا الكوكا لدنبي أيا بقادي دا يرتمان تكاف العدي كل يد عربي سكي درر ويني برنامج تتكلم مقبرة أيها في الصومالية ستوحنا الله وروحنا الله أخيو ويددكينا بقول كيف كنت نحن ما أخي ونحن مقران وحن رجع سوجي لها قف كستاء والشقاق قران سومرا إنه قف ونحن أخي ونحن قرين وبرو تدى الله أخي الله نقر رياد المفرد مدعي نحن سوجي لها الملوك ويرفع إليستو وتضبات كيف مالين أي قبطان حول أي مقدس الوكابي أما بيحلل هن نقطه أما بعيل هن نقطه أما واحد كلام هن نقطه أما دريم هن نقطه وحكمت الله ماذا حويله إن قف وربا أرض وربا وجيت هدوء أرض وربا كتب وجيت يقف حنا آخرية وحنا برتين خير وغيرية هذا عارف كذا بدنو إن رش قيا وحيو أركيين إني نام برنامج كم فلن كرين آدي آدي لاهي أحين ولاهي وهم هذا مقينا إني برنامج كم فلن لي حكومة دونا أي برنامج كان بريئين لو تمركي نقال بربر كفراها بدل لي وكل حي دولة لها غير قلبات كها أي صوص على نوحي اللي ننشري سما تبحين تنقالها وحي ننشري كلمات كي استعمال كسرين مركي أفكي أن اللوغة ترجموح قنت جيتس كاتش عمعين حكومة دو سميسي ووزارة دمالية دونا أي قيمين كقعدتين وين هذه أدب الحكومة هذا قينا وها رنتي تسارع النوع فلان أو إنه براكتي كلا إن كده هذا يراي هل كان النجاله الرأي أي برنامج كلاجو فري هذا كوساب حي كلياشي تورشدا الجدومية الدقمة عيل فين مككان ميرك عيل فين حاجة بحد نقول كمرك الله يجو والدقمة أقول بالعلن حان كور هذا يدل كسمالي لان أي إنه فلان هيك سجى يدل اللي يرد إني شقق قرن كسب حضيري هل كأي مرة يصير برنامج كشقق قرن وحقول لفبر ويا هاي برنامج يرد ترى بفلان إذا اللي يرد شقق أبوه كله وسمينا يو أي حكومة وضو أيو ميت كم بدي هاي لفبر نويا هاي وحان سجعلا هاي حال قضب وآل سلاي هاي السامين تيسو إن بدل أي شيء دونتا إنا كفرسو قضب كاسوحا ويا هاي برنامج كا شقا قارن قود أهام بوحو بدلي قاد في اللي قلنا قنش ري شقالة دولة ديت كاسو كالي غايا إني كتشوغا عيلاي إيا نيكا تريح جوغا إيا نيكا بوهو اللي جوغا إيا نيكا هرقيسة جوغا أي أسيبايه إني نقوى شغالة دولة دي ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa bogaadiyay soo xiray dufcadii saddexaad ee shaqo qaran oo maanta ka qalin jabisay kulliyadda shaqo qaran waxaana kula dardaarmay inay wanaag ugu heliyaan kana hortagaan wax kasta oo dalkooda iyo dadkoodaba waxyeelaya aad iyo aad baan u hambalyeynaya shaqo qaran iyo agaasigooda aad iyo aad baan u hambalyeynaya macallimintooda iyo tii tabartay ardayda maanta qalin jabisay hambalyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta إن هالدور كي سوماليلان يا أقوياها كودي يدد كي وقمتنا حاجة تعلينتا حاجة مامل حاجة وعيارك أي كنا صوت ما يبقرين للي يرادا حفلة حريتانكا دفعادي صدحات يا شغاقرا وكعي إن نكون واغنو إن مانتا أي صوحرانتاي تابركي يا وقتي اللي عربنا أيي للي يرادا شغاقرا هدف عدي صدحات ما تقول وحكم
halkan soo taagay inaan sheego in dhalinyarada 300 ee nimada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka qaranku saacadu yeelanaha ay diyaar u yihiin. waxaan doonayaa qof walba Soomaaliland hiba da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Soomaaliland gaadho 10 sano soo socda. dad badan oo halkan jooga da' ahaan 10 sano soo socda talin maaya. hadday nool yihiin oo nolosha gaarsiisana waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah, dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee ka mid tihiin kuwa badan ee kale ee aan nasiibahelin halkan, iyo aqoonyahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay. waxaan jecelahay inay ka fikiraan Soomaaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaasi 60 jir gaaro sidee buu doonayaa inuu ekaato. haddaynaan taa ka fikirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsaysu eegin waxayla tahay inaan mid fogaarin. maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.